فرد البيت يجودهان دلقوا بان بها مهيم وهب هو ناكسن إن قفك مركو مانديت كيس دا معضو معلينك كوحكتو دورشي دا اي دعضو أو دورشي لقالا دلقوا بان ايدان وجودتا غارهان ديغانا اسكون فرقة دا دباتوين فردوان أو عبارو اي امن الدهر بان اي كسو نقود قطين ايدان مركا مانتنا إلا سويديو في الجاركو حقين كالالا مقعابو غارهان ايدي حقو لايد لسيو وحي تلماميسا horumarka iyo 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 radio shabelle ma sidii noo ku dhawaa wadna sintihiin radio shabelle xiriirka aad la soo sameeyeen inta ka dib hadii aan ka mid ahay xildhibaanada degan Mirifle deegaan doorashada ay tahay dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan aad iyo aad u soo dhaweeyaynaa magacaabista ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee danqaran ee Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta magacaabay ra'iisul wasaare ku xigeen kale garahan oo la siiyay beesha aan kursi ku metelo ee degil Mirifle sida dadka markaa hadii aan nahay xildhibaanada iyo siyaasiinta ee degil Mirifle iyo garahan tarko furka badaa jeed aan soo dhawayna magacaabistaas cusub maxay soo kordhin kartaa mudana xildhibaan sida aad wadoogtihiin ra'iisul wasaare ku xigeeno dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ku meel gaarka ah ayuu ku qoran yahay oo horena way u leheed heerkan oo rajjar ku xigeen hore ayaa u jiray oo heerka ay lahaayeen laakiin in muddo wuxuu ka maqnaa saaxadda siyaasadda ayuu ka maqnaa marka maantana in la sheegayo oo rajjar ku xigeen kale la magacaabo gaar ahaan cid xaq u leheed la siiyo waxay tilmaamaysaa horumarka iyo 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 la dagaalanka qawaarinta ee dalka ka socda inay tahay shaqo aad u ballaaran oo loo baahan yahay in shaqadaasi la siiyo jabaaro marka in maanta la soo kordhiyo ra'iisul wasaarahaasi cusub ee horayna u jiri jiray waxay muujinaysaa in dalka uu sii galay horumarin kale iyo iyo la dagaalanka qawaarinta in la sii xoojiyo sida lana socdo magacaabistan bilo korbeeso ay fadhaxday inkastoo ay dib dhacday sidoo kale Soomaaliya gaar ahaan dawladda federaalka jagooyin kuma yara marka ma loo fahmi karaa xalinta dana siyaasadeed oo qura balse aanay jirin baahi weyn oo qaran oo loo soo kordhiyo jagada ma dhihi karno waa xalin arrin siyaasadeed sababtu ay tahay wuxuu ku qoran yahay dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay leedahay ay ku heshiiyeen dhammaan matalayaasha ummadda Soomaaliyeed dastuurkaasina waad xigan kartaan waxaa ku qoran ra'iisul wasaare ku xigeen iyo ra'iisul wasaare ku xigeeno marka haddaw jaga dastuurka hore ugu jirtay oo ugu qoreed unbaa la soo kordhimoogii hadda wax cusub oo siyaasiyiin ama reer gaara lagu xalinayo ee meesha kama muuqdaan waa gartay maxay noqonaysaa marka xubnaha kale isku hanaynta ra'iisul ku-xigeenka labaad ee la soo kordhiyay misna la magacaabay baaqa ee kaga aadan ra'iisul ku-xigeenka cusub iyo wasiirada qaar ee isku hanaynta la sameeyay qaar la soo kordhiyay runtii waa rag saaxiibadeena ah qaarkood golaha shacabkaana iskaga tirsaneyn aanu ku naqaano firfircooni iyo aqoon aan ku naqaano waaye sidaa darteed marka waxaan ku dhiirigelinayaa mar kalena ugu jiraynayaa shaqada cusub ee loo magacaabay maanta inay ay sii laba jibaaraan maadaama horeba ay dalka ugu shaqaynayeen shaqadooda qaranka inay sii laba jibaaraan ayaan ku dhiirigelinayaa xildhibaane deegaanada Koonfur Galbeed duruufo badan ayaa ka jira sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa hore ayuu mandate-kii kaga dhamaaday dabcan shirkii golahooda tashiga qaran ee dhawaan dhacay waxa natiijada kama soo bixin inkastoo 26-ka bishan ay golahu dib u balameen ra'iisul wasaare ku xigeenka labaad arrimaha duruufaha ka jira Koonfur Galbeed ma waxay kula tahay in wax ka bedeli karo ra'iisul wasaare ku xigeenka la magacaabay looma magacaabin inuu wax ka qabto dowlad goboleed Koonfur Galbeed kaliya waa ra'iisul wasaare ku xigeen qaran oo wada qusayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo dhan marka si gaar ah shaqo uu qaban doono gaar ahaan ma jirto Koonfur Galbeed sidoo kale arrimaha ka taagan doorashooyinka iyo shirarka madasha wada tashiga qaran dib la isugu soo laaban doona iyo magacaabistiisa waxaa iska qusayo oo ma lahan oo uu ka sii horreeyay magacaabistiisa oo in goor hore la magacaabay maadaama dastuurka uu ku jiro laakiin marka uu soo laabano arrimaha Koonfur Galbeed ee doorashooyinka sii qoto dheeraaday maxaa u dan iyo xalla maamulkaas iyo bulshadiisu arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed kaliya kama taagno sida aad wadaagtihiin dhammaan dowlad goboleedyada oo dhan waqtigoodii loogu talagalay mandate-ka ay haysteen uu ka dhacay oo Jubbaland ayuu ka dhacay Hirshabeelle ayuu ka dhacay
galmudug ayuu ka dhacay koonfur galbeedna kuwaas ay la mid tahay marka go'aanka madasha ay ka gaaraan iyo siyaasiyiinta deegaanada iska soo jeedo go'aanada ay qaataan baa lagu goli doonaa laakiin waxaa si gaar ah koonfur galbeed u qusayma jiraan laakiin xildhibaan qaran baa tahay deegaankii laga soo doortay ee waajibaadka qaran ee aad ku matelayso heer qaran ayay ka mid tahay koonfur galbeed maxaa u danaa duruufaha siyaasiga marka la eego miyaad iska indha tiraysaa waaqiciga dhabta ah koonfur galbeed iyo guud ahaan dalka oo dhan waxaa muhiim u ah ugu wanaagsan in qofka markuu mandeetkiisa dhammaado maalinka ku xigta doorashada ay dhacdo oo doorasho la galo dalka oo dhan ayaydan ugu jirtaa gaar ahaan deegaanadaas koonfur galbeed waa dhibaatooyin fara badan oo abaaro iyo amni darro badan ay kusoo noqnoqotayna iyadana kuwaasi ay ugu horeysa weli muhiimad gaar ah ay u leedahay in deegaankaasi doorasho degdeg ay ka dhacdo maadaama mandeetkiisa laba sano ka hor uu dhammaaday arrimaha muranka ka taagan sida bardaale iyo xudur ee maamuladii golaha deegaanka ku yimid ayaa ka mid ah xiisadda ka taagan baayo bakool maxaad kala socotaa dabcan arrimahaasi oo dhan aad soo sheegtay oo aan hadda kaala hadlay oo amni darada iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday abaaraha iyo dhibaatooyinka maamul ee dhan dabcan intaas oo dhan waxa wanaagooda uu ku jiraa ama ay ku hagaagi karaan oo keliya in doorashada waqtigeeda maadaama lasoo dhaafay ay si deg deg a ku dhacdo si maamul cusub oo arrimahaasi oo dhan xalii loo helo waa maxay fariinta ugu dambeysa aad dirayno fariintayda golaha wasiirada cusub dabcan maadaama ay cusub yihiin waan ugu duceynayaa kuwii hore shaqadu ahayna inay si laba jibaaran ayaan ayagana sidoo kale ku dhiirigelinayaa arrinta kale oo doorashooyinka ayadana dabcan annaga ka xildhibaan ahaan gaar ahaan ku xildhibaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya mar kasta waxaan sheegnaa ama u taagannahay in deegaanadaasi ay qasab tahay inay ka dhacdo doorasho deg deg a maadaama mandeetka muddo laba sano ku dhow kasii badan uu dhammaaday sidoo kale dhammaan dowlad goboleedyada kalena waxaan ugu baaqayaa iyo dowladda federaalkaba in doorashooyinka waqtigoodii aysan dhaafin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.